waxaa habeenimadii xalay lagu soo bandhigay hoolka dalada dhalinyaradu ku bahoobeen ee Soyo dood lagu magacdaray gargaarka shisheeye ma gumaynba mise waa gurmad taasi oo ay soo qaban qaabisay madal ay ku bahoobeen indheergaradka iyo midda aqoonyahaminta da'da yar ee isla markaana loogu talagalay in lagu tuujiyo laguna dhageysto cilmiga maskaxooda ka burqanaya haddaba doodana ku saabsanayd ahmiyadda gargaarka shisheeye iyo ka faa'iidaysigiisa ayaa dhex maray cabdicasiis mahdi guud cadde oo ah qoraa iyo ilyaas maxamed xuseen oo ah dhaqaaliyahan waxayna doodooda u dhacday sida tan gargaarka shisheeye wuxuu qayb muhiima ka ahaa nolosha maalinlaha ah ee dalalka soo koraya afrika gaar ahaan muddooyinkii u dambeeyey wuxuu gaaray heer lagu xisaabtamo oo la sugo marka uu soo dhacayo sidii maaha qaabka marka muqayalinta u soo dhaco lagu soo dhaweeyo wax uleeg soo dhacayo dabadeed dowladaha afrika waxa la dareemi karaa inay si xoogan isugu diyaariyaan maaraynta iyo meel ku basrinta wixii gargaar dabadda uga soo xaroora iyada oo sanaaduuq loogu talagalay iyo kiishash gaar u ah u samaystay si maraha loo xaqiijiyo in gargaar kasta la laastay saamaynta gargaarka shisheeye ku yeeshay siyaasadda dhaqaalaha iyo qaabdhismeedka bulshada wadamadu waxa uu ahaa mid xajmigeeda aan indhaha laga qarsan karin oo mid muuqda ah reer ingiriis oo la yidhaahdo Neil Ferguson ayaa buugga dalbista mooya marka wuxuu ku leeyahay eray hordhex ah ama forwarda wuxuu odhanayaa the african discussion has been colonized as surely as the african continent was a century ago qaaradda afrika waxyaabaha ku saabsan macluumaadkeeda waa la guumaystay buu yidhi ka doodidda waxyaabaha afrika ku saabsan sidii qaaraddaba loo guumaystay waxaa jirta oo arrin xaqiiqa ah in xukuumaduhu ama dowladuhu cidda wax gashata hadda cidda wax gashatay mashaariicday fulinayaan ee horumarineed lacagta ay ku fulinayaan siisa ayay tixgeliyaan iyaga ayay iska dhisaan iyaga ayay adeecaan iyaga ayay mar kasta ka fikiraan oo ay haddii lagu kulan yahay raligeliyaan marka cidda maalgashiga waxyaabaha lagu maalgeliyay waddanka bixisa hadday noqoto dad shisheeye iyo wadamo shisheeye lacag laga keenay iyo hay-ado adduunka kale ka yimi waxaa halkaa imanaysa in dowladdii meesha ka jirtay aanay muwaadiniinta weyge ay kuwaasun iska dhisto oo ay danahooda iyo waxay doonayaan u hogaansanto markastana ka fikirto sidii iyaga u raaligelin lahayd laakiin haddii mashaariicda waddanka laga hirgelinayo ay muwaadiniinta lacagta ka timaado oo gargaar sokeeyo waxaa lagu yeelnay oo ah in dadka maqabalada waddanka degan iyo dadka kalagadisanba lacag inta laga soo ururiyo salaahaan sidii waddada ceelgaabo iyo wadooyin kalagadisan waddanka laga dhisay la sameeyey waxaanu filananaa in xukuumadda ay innaga iska keendisto muwaadiniinta iska ilaaliso mashruuceed si wanaagsan uga soo baxdo maxaa yeele birta oo lix saabtay aan oranaya oo lacag baad naga ururisee lacagta xagaagiisi qaar iyaguna ka mid ah ka soo qaybgalayaashii madasha ayaa ra'yigooda ka dhiibtay isla markaasina su'aalo weydiiyey Ilyaas iyo Cabdicasiis. Waxaa loo baahan yahay in intaynaan cid baryin inaynu inu waxaynu qabsan karayn qabsano waa halka ciladu imika inaga cadsata. Waxaa kaloo jira waa gumaysi cusub oo casri ah qofka cadaanka ah iyaka madow ee isku meel ka shaqeeya isku xuquuq maaha xitaa ka muwaadinka yarku Ilyaas sheegi ee ka shaqeeya isku xuquuq maaha isagu waa expert qabal fitinnadi expert loo qaatay ayaa qof argeysa jooga weydiinaysay xoolu faa'iidada leen ahaas fitinnada expert markaa isku xuquuq maaha maalin kastaa waa lagu imanayaa maskaxda mararka qaar waxaan dareemaa inay wixii igu jiray ka dhamaadeen hadu toonana isaga isku geynaya luuqadoodii noogu qoraya markaa waa idinku diyaar noogu tihiin inaad si gaar idin kugula kulantaan dalinka gurduud noogu noqotaan maadaama caawa madasha gurduud noogu tihiin in aad ka hor tagtaan oo aad ka doodaan waxaa dalka soo gelaya iyo waxaa laynaga quudinaya markaynu mandaqadin ku nool wax ka qabanno ayaanu afriyeynta kala kahadlay isku soo wada xoriyo doodan ayaa guud ahaan badaaha ka qaadaysay gargaarka shisheeye dib u dhaca uu keeni karo haddii la isku hadlayo mar kasta waa maxamed cali saalax star tv hargeysa